iyadoo ay naga xigaan maalmo kooban bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxa suuqa boosaaso laga dareemayaa u diyaar garowga bisha waxana suuqa ku arkaysaa oo ku soo badanaya alaabaha sida gaarka ah loogu isticmaalo inta lagu gudo jiro bisha Ramadaan sida goobaha lagu gado adeegyada qudaarta sharaabka lagu shiido sareenka timirta haruurka boorashka iyo adeegyada kale ee la halmaala dadweynaha ayaa kuwo siyaabo kala duwan uga adeeganaya suuqa si ay isugu diyaariyaan bisha Ramadaan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa boosaaso ayaa noogu xugurmay sida ay ugu diyaar garoobeen bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo dhaqdhaqaaqa suuqa magacayga waxa la yiraahdaa Maryama Cabdulla Maxamed habre suuq la yidhaahayo waxaan ahay qadiimiga ahaa waxa weeye muddo badan baan ka soo shaqeynaynaa alaabta tan la yiraahdo baharaadka waa weeyeen adduunku maanta wax weeg baqa alaabta aan gadaayo waa alaabta boharaadka la yiraahdo ee xawaashyada shaaha sijibisha caleenta boorashada lagu afuro qaxwayaasha aan la socono Ramadaanka la khayrkeeda sugeynaa insha Allah biidnillaah kariim waxaan rajaynaynaa khayr waxaan rajaynaynaa barwaaqo waxaan rajaynaynaa baraare waxaan rajaynaynaa caafimaad alxamdulillaah rabbil caalamiin waa soo dhaweyna si wacan ba Ramadaanka waxaanu laga yeesadaa lacag aanan heli jirin baanu helaa nimcaanu ku jirnaa Allah mahad iska leh idaacaduna waa mahadsantahay wabillaahi tawfiiq magacaygu Cabdulla aadan ducaale weeye waxaan ahay dadka ka ganacsada magaalada Boosaaso oo baqaaraleyda ah maasha Allah marka Ramadaanta aad baan ugu diyaar garownay dadka waxyaabaha ay gadanayeen kolay inkastoo hadda dadku badanaa ay magaalada ka xagaabixeen haddana waxa weeyaan aad baa loo adeegtay welina adeeg waa socdaa marka alxamdulillaah aad baan fahmay waxaa ka mid ah waxyaabaha daruuriyadka sida timirta baasha la yiraahdo labaniyada baalka liya sareenka bismillaahir rahmaan rahiim iyo boorashka waxyaabahaas maasha Allah aad baan soconayaa sharaabka ma garanaysay waxyaabahaas oo aad baan soconayaa ma garanaysay suuqa wallahi maasha Allah ma xumaa hadda waxa weeye sidii aad ka faastay horena maaha waxa weeye wax liitana maaha waa normal dhexe waaye maasha Allah aad baan fiicanyahay magaalada Boosaaso oo Aisha ganacsiga Puntland ayaa alaabaha ganacsi ee laga soo dejiyay dekedda waxaa loo iibgeeyaa gobollada kale ee Soomaaliya iyadoona hadda laga dareemayo mashquul bisha barakeysan ee Ramadaanka awgeeda Faadima Taxadar TV-ga Kalsan Boosaaso